dadweynaha ku dhaqan magaalada Caarigaab ayaa siyaabo kala duwan aragtiyahooda waxay uga dhiibteen heshiis dhowaan madaxtooyada Soomaaliland ku dhexmaray. Madaxweynaha Soomaaliland iyo madax dhaqameed iyo waxgarad ka socday beelaha Jeneraal Caare oo ah hogaamiyaha jabhada degan Buuraleyda waqooyiga magaalada Caarigaabo waxay tahay waxba cafiskii waxba ka dhiman. Waxaa ka dhimanina waa wax Soomaaliland oo dhan ka dhiman, waa wax nabadgelyada ka dhiman. Halkaa madaxweyne dalka iyo dadka marka aad u danaynayso halkaa dib ugu noqo, halkaa dib ugu noqo. Cafiska dhammay, cafiska dhammay. Madaxweyne, inta horena waad ku mahadsan tahay cafiskaas. Waxaa ka dhimanina waxay horda askartii yaryareed baa la cafay, ninkii haystay waddankaba ee jabhaddaba haystay baa la yidhi lamaba cafi. Taasu waxay tahay waa arrin aad u qabya, aad iyo aad u qabya. Maadaama arrinkaasu arrin nabadgelyo ahaa oo shirkaasu arrin nabadgelyo uu ku dhacay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waan ku kalsoona. Waxaan u arkayaa oo ii muuqda mar haddii codsi waayeelkii gurtidii garaadintii salaadintii waxgaradkii ay yimaadeen inuu aqbala, baanu ka jeclayn hadalkay waxay ula yimaadeen. Laakiin diidaydaas taasu annaga kuma waafaqsanin, namana qusayso, waana ka xunahay. Meesha heshiis kama dhicin. Odayadu hal kelmad bay u socdeen, waxay u socdeen in Caare la cafiyo, kelmaddiina may helin. Marka heshiis wax layahay meesha kama dhicin. Dhacba bini aadan ha heshiiyo wanaag baanu aragnaa, laakiin waxaanu aragnaa heshiis badan oo afka lagaga dhawaaqo waxba ka socon waayeen baan ognahay. Fulin ha lagu daro fulin. Cafiska waxaa lala rabay deetaliyaha, lala rabay taliya Caare, lala rabay cafiska inama yaryaro askara oo aan haddii baydankeeda leeyahay iska yaacay iyagu. Wax suurageli kara maaha, wax aqalgageli karana maaha, wax madaxweyne ku hadli karona maaha. Waxaanu arrintaa u aragnaa arrinaan suuragal ahayn. Odayaashuna way khaldameen hadday raaceen. Haddaad weydo waxaad doonaysa, waxaad ka maarmi weydaa la yeela. Waxa weeye dalku adan wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis iyo nabadgelyo u baahan yahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa heshiiskaas, wixii ka dhimana in la dhammaystiro ayaanu soo jeedinaynaa. Heshiiska waxaan u arkaa meesha garxasis iyo xukuumadda dhex maray mid dhexalgala, maadaama waayeelkii fadhiyey uu ahaa labeentii reerka, go'aankaana ay qaateen, annaguna waa la qaadanay. Shirkii madaxweynaha iyo beesha garxajis anagu waxaan u arkaa shir saxa. Madaxweynuhu go'aanku gaadhayna wuu ku saxsan yahay, odayaashii la qaatayna waa ku saxsan yahay. Madaxweynuhu isaga waxa uu cafiyey Caare iyo maishaye madaxweynaha. Caare cafis loo doonayey, madaxweynuhuna Caare ma cafiyin. Ilaa saraakiil kaleba ma maqnayno, kama maqnayn. Caare unbuu ahaa ninkii cafiska loo doonayey. Caare madaxweynuhu waa cafiyi waayey, marka heshiis ma dhicin, waa sideedii uun. Xaalku halkiisii horun buu taagnaanayaa. Umada ma dhici karto nin la yiraahdo askartaadiina waa la cafiyayaa, ninkii ciidanka haystay aadna laguma cafiyayo. Waxa weeye halka heshiis ka dhacay, heshiis wax ka soconayaan maaha, waana la arki doonaa. Barnaamijka ku saabsan cafiskii madaxweynuhu u fidiyey jabhadan uu hogaamiyo Colonel Caare ee uu cafiyey ciidankiisii isagiina uu ka tegey, waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu halkaa uu ku degdegay. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa aanu mar labaad mar saddexaad ku adkeynaynaa arrintaa inuu soo dhameeyo askari iyo taliyihiisa. Waxma kale aha, taliya iyo askari waa isla midku. Haddaba askarigii cafiyey taliyihiisa la ku daro halaguma aha. Marka anigu waxaan qabaa in arrinkaas wax heshiisa oo dhacay meesha aanay jirin. Jabhaddana waxa weeyaan jabhadda dee ninkana adeer urursaday. Mar haddii halkii suntii halkii u weyneyd aanu madaxweynu taabanin, xilmi soo afkaysa. Odayaashaasina haddii labadkeeda leeyahay, mar hadday kolka muuse hor tageen arrinta ay ka hadleen, waxa qurux badnayd dee inuu ajiibo oo maqlo, laakiinse ma ay dhicin. Cafismaa looga fadhiyey, dulmadgeed baa lahay, cadaalad baa la doonayo, dacar haba raacay, haddii cadaalad la waayo raga cadaad way sidaa u shakalayaa. Waxaan halkan ugu sheegayaa madaxweynaha jabhadii uu ka reebay Kornelkii watay inuu wada cafiye ahayd, waayo waxaa jiray jabhado fara badan oo hore oo cafis loo fidiyey. Marka waxaan leeyahay daadar gacaliye ama wada cafi ama dee jabhadu buurteeda ku jirto. Haddaanu nahay reer Caarigaabo, haa layaa inaan heshiiska waxba ka jirin. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrintii Caare iyo odayadii garxajis ee Hargeysa kula kulmay madaxweynaha. Waxaanu ku taageersannahay odayaasheeda garxajis go'aankii iyo mowqifka ay la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi. Waxaan taageersanahay inamaday inta kale in la cafiyo odagana, ama dee waxaan ku yidhi uu dalka ka masaafuro oo iska tago, ama waxaan ku yidhi uu is soo dhiibo kadibna maxkamada sharciga la mariyo. Madaxweynahaygu waxa weeye jabhada, isagu hadduu cafiyo Muuse Bihi, dee shacabka Soomaaliland laakiin cafiyo Caare
لكن مو عفين. وشابر سعيد على شابر بلشاوي سهن تي في عرقابو.